شبر مصعب اخر والله الحمد لله البريور هيك بس هيك والله غرتو وار والله انا سي جوي لكن دي اما انت لما ما سرقي انا مش عارف ما كو يعني بس كي خبي مايو فصلح اما كفصلح بقى اما كسبتمبر دوام ما انا سايو اي واحد كله ده ما شاء الله حيبه هوي مش هيك الاعراب هي رجينا او حاتن قلت انه وحباك كجري والله وبالله يا اخي ورا بوس ما حمق وقت ما نعي خرطه والله بالله انا كان قلني مر امه قال له خلاص هرتيو دو وينب اوه اكو رجع دور يا سعادتك اه اه بابي تيغا حمزر برجدا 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 المحل رايت وامك اكو هذا النساء حبيبي عصب ما مروح حمان انا على دانو غورم بك دانو في عين والله وانت كيف في امك اكو هذا اني ابقى زونغي وحال انك يا بابي صديقه كاميرا مع عيالك وراد فرت واضح حلوده ولا لا مرض انا وحي اقول سو بيرا واقران سابالتي انك ما اول شيغو هاي ما صحنا يا خرطه ورانا كوسو جوجنا عمتي رد ور امو دنا ما رد دنا عيرت اه انك انك هاي رحيسه دي واحد نيجي دحيين دي غادي جي دي رندي ها غادي ها لا وا ام حي غادي وا غادي شرشر يعني لا ويدا ما كنت ري صاحب وا عارف دي ايدو دنا شرشر سموني كلا ودا تو ما عارف ما دعس وا ما دعس ما سو لا واي ما دعده ما انت ورا ور موني كلا ندي وا كو اغرني سينبا لكن مركا اريتين ما بدعي كره سبب او ميد انا كان غرهنا نغه دبلوا ها ايه ده فشلق لي سيو بلاوي ايه شكا ده بلاوي الا واحد حيو دمعت وحيو دو حلا مقنيت بو حيو دن انا نلطي من دماتنا اي اي مودي سين ما مات او ده بلده اي شكا ده سين مودي سين اول ما اول انت وحي قلت المامي سين ما انت وحي قلت المامي سين مجرو شكا ده انا اني هين وارن ام بيجا يا ام بيجا يا الوايه حدو اني كان نغ سو بخصا واي غدب صاحب ده يوم ما يجي قادني سام بيجي ما قادني اي بل نسي ده بل اي غادي غيري ده اسمع اسمع قفتي ردي حارته ناسو قفله حق يار لا فدده واي دي نكيد صديق ورن جرا صاحبك اللي جري صديق ها صديق صاحبان ها يا كبلو ده يا اي كب ور الى ما لا بقى لا بقى ما نغ دحد باشي اي وباش وا غادي شيشرو بولي غامد وينات او فيديو وير نقطمات وانكي ابي لكن شيكه دديكسو waa sheekha aan dhacay bulweyn waan ka yaabay waxa ku tilmaamay gar waano dhinaca shishirayo suuqa ka yimid umma arkade ayadoo la sheekaysan la fadhidaba la fadhiyan ba wasla fadhiyan ba oo wala amriyan ba fisinka war amiraad ba sheegaysay nab nab ba la iska hawo sheekada waa la iska dhaxsanaa waraa naga tafsanaya wallahi kuzoon ninka la bilaa xilay maani saaxiib keen nagu dhax jiraan ka maato wax nooga tilmaamtay ninka anaku waa aaminsanahay saaxiib war see moodi siin maana bisha ba horteeda imane aa maxmar ka soo aanu bayleey artiine adoo kuma sadaqana saaxad ibaabe adoo kuma sadaq waxa wax maqool ma aha aqlay galay ma haba sadaq waxa lama imanay magaran magaran dhagax sida ninka sadiq anaka nu waxa lama imanayba waagu nigeer magaran sad damerkayga adoo accident kale aka waajaba nolol timid ma ka fili kan ma ka inta maanta fili lama imanay damerkayga accident uu galine waa taa uni weeyo waa taa waad waxa nolol timid ma sidii saxamnay hada safaad baa laakiin taa waa dab meed ag maxay had xurta hadaalay beeta hada beedta disha waaka ma ka abtay anaku liyan waa aaminsanahay ninka waxa ninka saaxiibki waxba kuma sameeyo midamtiis kama duu qaadayo waxa la dhigi karaa waa saaxiib deetan ma aragtay deetay ii hore waxa haytay laakiin tan kula dili karaan ma waxa ku baxdana waxa arkay ku nab nab isku marka ma dhamaanayso de dantana aday ku tiride aday de ku garanaysiin waxa ku dhameeyniisi marka dhig toor aad baa isku ogaan doonto isku soo bixi doonta sheekadu boongi waa dacar ka dhigtay waa nambar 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 salaam salaam ari jiga dhigtay waa waxa ayda ara iska soo bixi salaamada salaam salaam iska dhigtiini ara salaamada abuulito isku soo bixi doonteen ara ku daray daa bixi kasta hadana dib balo salaamo u dhaco u dhaco albaabka isagoo balo yaa awr fadhiya bade ay waa taa xabida imir weedade ay abad xabida diiday ay walla walay soo keenaa aadin ciba ah boodin iska garanaysiin ay kaadu ma noqonaysaa ilaahay oo bade wallahi waa kaadu noqonayaa ama qiim u leema ah wala baay cidaa ama saangil weyn xagaan ka keenaa de saangilka lagu meeday yaa maxay abo gacan kale taana nigu ma sheegay ah ma wala galena abe abo 1500 ma madan tiina abo haki 150 banka qaadanay 150 miliya ay 150 mil oo ku barjana nab duul baa tigeeda ah ma mun eh abe ka bariga ma xaq u dhacay dani kama faamilayay warnikan waa yaab saaxiib waa akhwa la qaatay anigu ana naga dhaxreebtay
جعل بو يا بكبه والله لو دحمه والله انت فعل بس مسا صح ولا لا كنت دحمهنا سو انا كيدين وان سو ريبان كرنا دانا كوبا انت فعل كيدين وان سو علين كرنا زي مره ورانا نغ قاتو ميد انا وانا لا كعبا والله وان سو علين كرنا ما سو علين كرنا سو قعنا سو علينا ديم سي وحنا على كا حل انا ورتا نوش كاستين شيرين انا مخ حل بون هلا سالو سو علين حل ما كان دي صاحبتي صاحبتي ولا بطون تخا هاي صاحبتي يا قرن صاحبتي انا يا ارجو في عين والله ما في عينه وقال شي حبيبتي والله ده والله اسمه امسي هذا اه وامسي انا سندي صاحبك ابو غريان في دول مجرو انت اشغنو وين والله بلا في دول مجرو هو لو بدني كانوا كل مقين قفت ارقت اما انا دنع كذا كو ارقو ان عكرا باب ودي دانو تو شيغيتي اه بركا isaga ma aan u caa suuq aan galiyo kan ku sii daadi goorto soo arkaa soo arkaan leeyahay amzi angliisho amzi amzi yaay war maxaa ku dhac maxaa ku qad amzi digsad miisan wano hayade ya samay ah waxaan doonaa inta suuqa galmo soo baa soo baa amal barna amzi adiga gariyan ay akhwanaga tan kula soconaay abu bariya ma ku fahmi laanay maxaa ku dhac walaalkay sheekada inay raaho la soo celin raac ilaahay digisti garta si digisti ilaah waqal ay on raac ilaahay ee wallahi laakiin dadu maamada maxaa saddex asay sheekada garan sax ee yaa ma taan ee inaan arkadoona ala kulli xal sax bas ma snoon be sax aan aanu yirno walaal dunay ee abu suugina si galan garan marka batruun baa xalka ah dadu ah si baa mu la soo baxs flaf maana ila antaas igi dayo garan sax ee aan garto iska socdaa suuqina kala saas ku sii raacnaa garis ma ah marka aad u dhigay ana waska ma marana saad suuqina aan gali sax inana dayo abluqina salaa ay xamsi digi sadex xamsi inki fiidan majri farnisida hablo horto adiga karnaa xamsi horta xamsi horta waxaan ku sheegay laakiin horta fiidan majri waa dunida warnaagu waa dul bartaa maalkiis abu fiidan majri abba laga hadalka qado waxaan noo dhaqajo anagu soo qaadan waxbaaray inay wax ka baxnaa awl baan mi jirno taa qabnaa waa dadka jirama daa abu suuqini daa abu nigila abu ma kala xarikarna xamsa iyo garna sax naga qado waxa laga dhigayna waa buuq naga daa xamsa goob ma xid walaalkiyo ablo dad garan sax xamsa imsa ablo bal soo baxay tan kugu ma horeysa horta ruta noo sheeg tan kugu ma horeysa arigu ma horeysa hay ablo bad wala soo baxay awl kuwi deel ma hayne kolektiif ma hayda maxaab hay awl kuwi awl kuwi xamsa waa maxaa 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 baa habba laga soo baxayn dad baa leeyda xamsa ruta ruta ku sheegay xarunta dadka way gubtaa wallahi abaa kena maqal ay ee aad ma tahay waan buu way saartay garan sax ee daa maanta waa garan sayay qalayo sax dig dig maanta wala xayra ma nabo ayaa dhugd ayaa ka si dareen qamar noo naga maray saaf sidii waxa ma maray waxa sax waa ballan ya ballan wala wax war nafasha ayaa bunam maanta ku soo qabday adigu maxaa leedahay WhatsApp battery imo wan isticmaalaa hayso go'an qanjiga ee maanta magaalo badan ba ku nigtay maxaa wan dibadu suk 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 abuusi kan balla hadalba kan baawa ballami ilaah dasulka ka dhigi waan baan baahay qabade qor umadda mi kan ka yaabaa xidii wala utilizeyano boqolala ta farmay halayaan appel baa ka cabsoonaan bayna qabtaan ana oo soo shubay muxuu leeyahay kowreeg bakan way ka gubatay suuq mid kale ka soco suuq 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 kan bala hadalba alo ahmed ee war ma fiicanta khayr bash bash ma hada barwaaqada waraayaman halkeys ku aalays imisi cishaan ku doonay wiilka abdullahi ku idii war wiilka axmed halkee uu maray wallaahi ma garanay khadad badan baa hesh ya madamada badan baa hesh
saas waa maxay de saas kumana ogeyni abebe macnacdaadi baad ii bilowday afmacaankayga daadi ee afmacaankayga daa iskuma leenahee inay goormaas aragnaa waxa iska daaya oon wala hadlaynaa si fiican ma wala hadlaynaaye goormaas aragnaa labadeen waraanu maalin kasta waan iska joogaa aawsataqaa witer meel ba yartigi witer aa never iman karasaama de seban witer aa never aad haddaad doontina never iimaba anuu aasku ka imid khad yar baan tegaya qof baan ayaan saaxibadayaan u tegayaayo saahaan baan kaaga yiri de witer iima seban dehay waan ku sugayaa ayloomiya hadda ee bibi salaamo sarag dambe waxay salade aynoo caaw ayaaye satera witer kii baan u tegi witer aa never iskaga aawa sheekaduu macaantay isu mid saddexa yaay horta beryaan qof tirade faafila inaa ayna burco xagee ku muqata horta hii wallahi naa la hadlay weyn inkadan baa la hadlayaa halo waan ku maqlaahe maxaa dhacaada maxay uma dhicin beebe faafi faafi xaga jirta ay waan ku imanay imkadan yiri sug caawa waan ku doodoon isaga ku doodoonayay ayaan imika kale waan ku imanay imika hable yaraa kaartiga noqdayba ya oo babay siwatera jaarkayga ya waan tegayay inaan tegayay telefoonka bilaa shardi inaan tegayay kalan baa tegayaa